Sithi baaritaank COVID-19 Quickvue ladhahaw minankana niska baaraw. Gacamooga dhadhago wana hubso ini injek ayaan ku hor intiin isticmaalna qalabka. Kartuunka fur. Qalabka talaalka may ka jire lama baaritaan yaal. Mayna ka jiraad doonye lama tiyub. Kuwan haayayang ayang misla geliyaw. Lama suuf iyo lama baaritaan yaal iya ka jiraan. Ka deji weelki baaritaanka weel haayayi wana ka furka. Sobii suufka warqadii ka jiraayi adoo taxadiraasa oona suufka intaabadayna. Si tartiib angeli suufka gudaha sanka. Tartiib anka wariiji sanka dhatis anka yaraan 4 mar. Sanka kalena saaska suubi. Suufka geli tiyubka dhatis. Adoo ku hubsadaasa ini deeraw ila hoos. Biyo ku wareeji ila 4 mar. Ka dhaaf suufka biyo dhatis ila 1 daqiiqa. Suufka ka bi tiyubka adoo ka laawasa gowgowka gudaha tiyubka kale. Derbishi adoo dhuujiyaasa biyo ka jiraayi halihii dhuuji karta. Ka gan suufka qashan qubka. Fur wali ka baarayti. Geli tiyubka baaritaanka tiyubka dhatis iyogo filaaro tilmaamoyan hoos. Ka dhaaf tiyubka baaritaanka tiyubka dhatis ilaa 10 daqiiqa. Ka bi qalabka baaritaanka tiyubka. Jawaabta haddii eta negative may macna ete ini COVID ang qabayna. Ono keliya ku tuse kalarka calaamaga baluuga mis kalarka pink la'aantis. Haddii COVID qabta may jiraadee leemo o shal eyang iyono. Sifas anday hata haddii leenka baaritaanka kalarka pinkaga mid daciif iyo leenka baluuga maywa jawaabta in qabta sheegasa. Markii bogsuto dhammaan wali isticmaalayti qashanka qub. Haddii baaritaanka natiijadis nagati mid lakoo hali fadlan unweer xafiiska qaxootiga nambarsho 802 655 1963. Xafiiska Afrikaanta nambarsho 802 985 3106 mise 211 211.